مساجدكن ku yaalla degmada dhoqoshey ee gobolka Togdheer oo dhisnaa muddo ka badan 40 sano ayaa waxa hadda masaajidkaasi lagu sameynayaa dib u habayn ballaaran masaajidkan oo la dumiyay ayaa la doonayaa in la ballaariyo isla markaasina laga dhigo shub odayaasha iyo maamulka degmada dhoqoshey waxay ugu baaqayaan umada muslimiinta ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dhamaystirka masaajidka degmadaasi dhoqoshey halkani waxa weeye masaajidka magaalada dhoqoshey wuxuu dhisnaa 24 sanadood ayuu dhisnaa waxaana weeye masaajidkii ugu horeeyay daar laga dhigo inta tan eeriyada tan iyo inta u dhawdhow arniga kan waa masaajidkii ugu horeeyay laga dhigo daar hadda la dumiyay waa masaajidkii magaalada waxa la doonayaa in la weyneeyo oo la sameeyo oo waqtiga lala socodsiiyo marka dabadeeto dadka islaamka meel uu joogaba dabad iyo gudo miyiga magaalo inuu ka soo qayb galo khayrka dadka khayrka jecel ee masaajidda jecel ee ilaahay hortii wax geysanaya inay soo caawiyaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam almasjidu baytu taqi masaajidku waa aqalka axadka soo islaama oo ilaahay ka yaabaya oo taqiya gurigiisii weeye waa baytullaahi baytullaahigana waa ninkii yaqaan waa ogyahay ilaa 24-kaasuu dhisnaa iminkana gacantaa lagu hayaa dumintiisii dhisidiisii baa la xigsiinayaa oo laga doonayaa inuu ka kaco dhulka waxaanu doonaynaa dadka islaamkii inuu caawimo ka keeno masaajidka inta ee muxsiniinta ee khayrka jecel ee inay waxbaxsadaan doonaya waxaanu leenahay hawsha ka soo qaybgala masaajidka waxaa loo doonayaa in la dhiso qof kasta oo muxsiniinana waxaan ugu baaqaynaa oo wax gashanaya inuu ka warhayo oo soo dadaalo oo wixii uu gashanayo uu ku soo darsado caawimana maaha qof waliba isagaa dhiganaya wixii boos aakhire isagaa dhiganaya waxaan u midaysanay masaajidka insha allah bilmillaahi kariim inaanu dhammaystirro oo aanu dadka muslimiinta ah u dhisno ilaahay iidankii midhka qura aanu codsanaynaa waxa weeye iyuu idinka dhammaanin wuu dhammaanayaa ee waa la dhisayaa ee ninka khayr doonaya uu soo boobo wax ku soo darso geystaan aakhiradooda iyo haddii idinkeeda leeyahay awooddooda oo ay ka muuqato bilicda iyo quruxda iyo haddii eebedinkeeda iyo sadaqadu haddii aanu nahay odayaashii wakhtigaa bilaabay waxaan mahay saddex nin baa maanta raggii markaa bilaabay ka nool taariikhdaa ay ahayd 76 maantana ummad badan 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 baa joogta waxaanu leenahay dadka islaamka ah ee daneeya masaajidada ee daneeya cibaadada markaa sadaqa tijaariya weeyaan khayrka u baratamaa la yidhi waa loo baratamayaa qof waliba itaalkiisa wixii uu gashan karo uu gashanayaa dadka dhoqosha jooga iyo kuwa burca jooga iyo kuwa dibadaha jooga dhammaantood khayrkaa loo baratamo khayrka falyatanaafas ilmutanaafisuun kuwa tartamaya ha u tartamaan khayrka marka waxaanu ka codsanaynaa qof waliba khayrkaas inuu soo baratamo waxa uu dambeyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada dhoqoshey maxamuud xasan saleebaan doob waxaanu leenahay dadka dadweynaha reer dhoqoshey iyo dadka kale islaamka ka qayb qaadanayana ka qayb qaata oo maal iyo adduunyaba geliya annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa insha allah waxaanu hayno ee imkaaniyaada ee aanu gelin karo ka dowlad hoose ahaan ama ka degma ahaan diyaar baanu la nahay dhulka wixii masaajidka ku filan nidaama ee loo kala nidaaminayo waanu u nidaamin doonaa insha allahu oo waanu u durkin doonaa dhinac uu durkaayaba haddii alla idan ka dhigo masaajidkana guddida waxaan leenahay ha baqanina masaajidku wuu dhismayaa masaajidka waxaa ka dhigteen masaajid shuba oo ha dhowta dabaq la saaro waayo deegaanku wuu kordhayaa dadku waa kordhayaa laakiin dal kordhi maayo dhul la ballaaran maayo mahad cali goodir tv ga caalamiga star magaalada burco